soo dhawaada alxamdulillah ala salaamatikum awoodeena kumina iman ilaah subxaanahu wa ta'aala yaa noo sikhray inaan maanta form 1 and form 3 aynu ku soo dhaweyno jaamacadda camuudeed waliba hoolkii qalinjabinta intaasoo kumayaal kun ay ka qalinjabiyeen idiguna maanta aad ku qalinjabinaysaan insha allahu ta'aala waa idinku soo dhaweynaynaa anigu raanti waxaan ahay magacaygu waa Sayid Cali Sheekh Maxamed Cumar waxaan maamulka qaybta shariica loo yaan associate dean ka ahay marka markaas soo dhawaada waxaan ku aayad ma ku soo gabagabeynaya inaan ku bilaabo ayada laakiin waxaan taas hor dhacan bay ka ahayd inaan anigu mid ka mid ah maamulka qaybta jaamacadda camuud qayb sharciiga aan ka ahay maamul inaan idigu soo dhaweeyo hoolkii iyo jaamacaddii si guud soo dhawaada ilaahay waxaan kaga bixi adduunyadu waa faaniya la yidhaha waa wax dhammaanaya dhaldhalaalkan de waa laga tegiya imisa dhaldhalaal qaaruun baa ka mid ah muu jooga dee lacagley buu ahay fircoon baa ka mid ah muu jooga dee marka waxaan isku dardaarinaa oo dardaarinka inuu yahay meel kasta inuu joogno alkacabsiga ilaah baynu dardaarinaa waa la isweydiiya who successor yaa horta guuleysta qaar waxay idhahdaan kale caglida guuleysa soo ma qaar bill gate bay idhahdaan kuwan lacag leeda adduunyada qaar waxay idhahdaan qof kasta oo maxay ahayd inay ma guriya leh qur-aankana ilaahay noogu sheegay ka guuleystay acuudu billahi min ashaitaan rajiim kullu nafsin dha'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaama halkan baan ugu dan leeyahay ayagu waa laga dhiman doonaa soo ma laakiin iyaa guulaystay faman zuxzixa cani nnaar wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu اdunya ila mataacu lguruur kadhabti kaasaa guulaystay landhaarigu waa ka jannada gala laangaabkuna waa ka ilaahay maxay inay jannada ka fogeeyo ilaahay nagama dhigay caadan laama naarta ilahay naga fogeeye taasay noo balana meel kasta inuu joogno nolosheenna waxa weeyaan ilaahay baynu isku xidhanaa wax kasta ilaahay bay noo fududeen insha allahu tacaala taas waa dardaaranka kaga baxayo dee halkanna waxa weeyaan qalinjibi kastoo camuud la qabto qur-aanka anunbaa u fura marka maanta waxaad xasuuseen waxay ku dambeysay qalinjibta udambeysay qur-aanka furay anigoo masterta politicskan ka qalinjabiyey dee waxa waxa weeyaan maanta qalinjibi kasta waxaan halkaa maan qur-aanka akhriya dee qur-aanka ma sii daynayno waay dee nolosheena ku jirta dib jir waa iska noqon lahayn yaa naga xiga waa sigaarka waan cabbi lahayn yaa naga xiga dee noloshaana saa ku jirin nolosha macaankayga wuxuu ku jiraa adigu xadhigii ilaahay haysta wallah run baa idiin sheegaya waa idinka weyna waalidkiin baana intaas ayaa cabdi shukur ku soo gabagabeynay waa mahadsantahay maamulkana waxa weeyaan saaxiibadeena dawa waxa weeyaan macalimiinteedii oo horaan ugu yimiday 2018kii anigoo iskuulka turkiga qayb wada oo cabdishukur iyo maamulka maasha allah soo dhaweeyeen oo niba cabdishukur ma markaa maamul aha oo na hogaaminayay ana macalin baan ku socday dee iskuulka halkaa nuuruddiin baan imiday si fiican baa loo soo dhaweeyey dee ma iloobo taariikhdii sida fiican gabdhihii noo soo dhaweeyeen iyo qaybta gabdhahanu nimiday ilaa imika ustaad ma iloobaan gabdhihii jaamacaday ku jiraanoo annagoo jaamacada manta geysaan bay idhaha nuuruddiin marka insha allah way idiin soo socdaan abdulahi cabdishukur aad baad mahadsantay jasaakum allah khayr.